كلهم وعن او ناقصان ادي لهان تيم بي خيارته ودا نقرح ريدا ايميل كاستي ودوني دا كجوكتان دا وضيال وحان برامج كينا ان كدو لستاق دونا هدو رب يدمو قطباء اي كم ديهين واركستو كرداي دولة ديگان كسو مالي دا قارهان ايدا مدليو بوليسك ايدوان لكال دري ايان ايدين كاين حكو سابسان قارهان ايدا مدليو بوليسك ايو قرشاه لقا ماقين يهي اي وليبا حورا مانتا ايكو دقاق دي دولة ديگان كاسو مالي دا وعاكرو دا وضيال برنامج كينا انكو قادا ديكي دونا قوميدا هادل كاسي ايثو بيو برنامج لوسو برنغا ايا دول ديگان كاسو مالي دا نقالا هايتو بيو ايو ميشا اي كيك جرتو ترتنكا ايتو بيو ايا دا وضيال سيدو كلا ايكو قادا ديكي دونا وحان دا وضيال برنامج كينا ان سيدو كلا كم مغنان دوني كوحا هال شباب ايا لا تلماما ايا انسا راكيشو غسر سرسي كوحا سي اما هقام ياشو دا دوقين حوغان لوغ استيحيلي اي كوش ريين deegaanka jiliib ee koonfurta Soomaaliya daba xog ayaan idin ka haynaa dawladda ayaan heshay xog ah in kooxaha ugu sareeya ay deegaanadaasi ku shirayaan taasi oo ay duqeymo u geysteen ciidamada marineska ee dalka Mareykanka wasiir u hadlay dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in aan gabi ahaanba xasuuqa ay maamulka Soomaaliland ka geysteen deegaanada Lascaanood aan indhaha laga laaban doonin isagoo tilmaamay inaysan gorgortan dawladdu ayna ka gali doonin dagaalka lagu hayo dadka shacabka ee ku nool gobolada Solsonaag iyo Cayb waxa kale oo daawad yaal barnaamijkeena aad ku maqlay doontaan haduu rabiid xaaladii ugu dambeeyay ee deegaanada Puntland oo la tilmaamayo in heshiis hordhaca ay gaareen maamulkaasi aan idhaahda iyo waliba xoogaga ka soo jeeda ee doonaya in doorasho xor iyo xalaal ay ka qabtaan ama ka qabsoonto deegaanadaasi dawdiyal soo dhawaada markale iyo xubinta nafaqada barnaamijka waxay kala qayb gali doona shida iyo waliba gooni oo inta badan ka faalooday xaaladii ugu dambeeyay ee geeska Afrika shida soo dhawow waan dhawahay saaxiib hadii aan ku horeyno bal ciidamada dawlad deegaanka Soomaalida iyo booliska ee in dhawaalaba iska qalbi jabsana maxaa ugu dambeeyay ee dawlad deegaanka Soomaalida maanta waxay bilowday qorshihii koobaad ee usku dhafka ciidamada maadaama ay dawladdu ay process dheer u sameysay ciidamada iyo booliska sidii loo hirgelin lahaa ama ay u noqon lahaayeen booliska deegaanka ee rasmiga ee ama gabi ahaanba sharciyada booliska ay u qaadanayaan kiiliyo booliska lagu guurlaa ayaad maanta moodaa inay talaabada ugu horeysay ee qaaday dawladdu ayadoo cutubyo ka mid ah ciidamada maanta isku dhaf laga dhigay hal hoggaan loo sameeyay hal isgaarsiinna loo sameeyay una noqonayo qorshahan qorsha hordhac ah oo dawladdu ku dhaaqday ayadoo sida aan wada ogsoonahay qoomiyadaha dalka Itoobiya ayna jirin qoomiyad iskeeda isgaarsiin ciidan lagu wada xiray iyo ciidan isku dhaf laga dhigay iyo ciidan ama hawshooda laga hadlay ay ciidamadu wali qalabkoodii hubkooda cusub sidaan tignikadoodii ay wataan meesha booliska Soomaalida uu maanta soo bandhigay shanti askari ah oo hal midba qurga AK-47 ka watay marka qorshihii dawladda deegaanka Soomaalida ama qorshihii dawladda waxaad moodaa inay si dhow isula jaanqaadeen dawladda deegaanka Soomaaliduna ay si weyn hor ugu talaabsatay qorshaha dawladda ama sidii loo hirgelin lahaa iyadoo xaaladu ay noqotay mid lama filaan ah dadka deegaanka Soomaaliduna ay sheegeen dawladda deegaanka Soomaalida inay si degdeg ah wax ku wado ama qorshe ay wado ay dawladdu ayna xaalada Itoobiya ba ayna si weyn ayna war ogaaynin aad mooda dawladda deegaanka Soomaalida inay ba la soconin Itoobiya xaalada isbedelaysa iyo qaylanaanta ka soo jeedaysa maamul deegaanada dalka Itoobiya intooda kale iyo diidmada qayaxan ee axmaarada iyo tikrayga oo manayaga arintan lama qashin karin oo laga baqayaa inay dawladdu barnaamijkaas ka bilaabato waqti Soomaalida hubkiina laga qaaday gabi ahaanna ciidamadaasi yurufunka garaadada laga rifay markaa waxay u muuqataa in ee hawshoodii ahay haatan bilaabatay oo de ay wax badan dawladdu ay sameyn doonto haade qaybta xirki ayaa xirki dadweynaha gabadhan maanta qaybta booliska albaabada loo xiray qaybta booliska ayaa la geeyay halkaas talasi cusub loo magacaabay waxaa xirki dadweynaha iyo booliski iyo hal ciidan laga soo qaaday hal talasi loo wada yeelay waa meesha ugu horeysa isbeddelka koowaad laga sameeyay maanta ciidamada ee regimentiga ugu horeeyay ay maanta booliska rasmi ah noqdeen xirki isgaarsiinta booliska caadigaana ay maanta gacantooda soo gashay tiiliyo booliska militariga lagu wareejiyay marka waa talaabo degdeg ah markii loo fiiriyo qoomiyadaha dalka Itoobiya dawladdu iyadoo deegaanka Soomaaliya iyadoo siyaasadda diblomaasiyadda ciyaareysa ee dalka Itoobiya ay kula dhaqmeysa ama dawladda Itoobiya ayaa rabay dawladdu inay tartiib tartiib wax wado laakiin waxaad mudaa inay maalmo ku soo afjareysa wax la soo dhisay 30 sano ama ka badan la dhisay ayaad mudaa in maalmo lagu soo afjarayo arintaas dadku aad u la yaabeen iyadoo maalin kasta shir daa'ina maanta samaynaa daa'ina ciidamadu maalkasta dhagahadalku u socdo qoriyoon ciidanka qoryaal aan yurofon qalaalan bisay wada wataan ciidama maanta meesha lagu soo baray ciidama aad u tiro badan baan laakiin hal askari oo gabi ahaanba nooc dowladnimo iyo u muuqday ciidan aad u niyad jabsan aad u bahdilan afayanka booliska hal liub afayanka hore liub booliska oo ma haddana wali inuu yahay afayanka booliska haddana uu noqonayo ayaa meeshaas ka hadlay xulashay dowlad Soomaaliya deegaanka Soomaaliya inay dadaalayso arintan ay dulbada dejisay hawshan ay gabagabo tahayba isku dhafka ciidanka marka xaaladda deegaanka Soomaaliya waa mid saasa
شدو آدياد بدو ما سنتهاي ودو ديال ولي وحنقول عجر راحو انتين نيفا قدادة بلنكا يورنكا فدرال كادانو سعو نو محا اقود دنبي ايلا انكستو رزول جارها ايو حبناها قصر ريا اي بي بي دو اي صوب بندقا يهين قومي ده برنامج لغو ترتم ايو ان قومي ده ايتوبيا ايا قيبتا اسكار ان تكنولوجيا ده ايا الله صوب بندقا سيه وغو ترتم ان قومي ده سيدا اي دادك ايتوبيا انكو قيبتا وده فرسموين كا ادكو ايا قانا سيدا اي وغفا اي سن كان ايتوبيا ده برواقه الله وده ورزو مزارو برنامج صوب بندقا مركا قومي ده صوب مالا ايا وحد مدابا انا اينا او بقول لان برنامج كان ماشب او جرين انا ايا قومي ده ايتوبيا انمده dadka Soomaalida lagu macsuumayo meelay meesha Itoobiya la hormarkaasi gaadhay ee dhaqaalaha halkaas ka gaadhay ee tiknoolajiyada halkaas ka gaadhay shirkado ay dawladdu ay siinaysaa qandaraasyo shirkado ay dawladdu siinaysaa inay shaqo ay ku qabsadaan dadka Itoobiya gudaha Itoobiya ay kaga shaqeeystaan fursado shaqo loo galanayo kaara la siinayo wax Soomaaliya ka soo dhax muuqata male meesha waxaan mudda oromo iyo axmaare bas iyo kuwo dhabuug aan yihiin aan malan ayaa meesha ka soo wada muuqday isla saaruna halkaas ugu hambalyay xulada tiknoolajiyada la janqaad caalamka la janqaad Itoobiya loo hormariyo hal wada shaqeysay meesha Soomaalidu ay dhagaha wada taageeyso in dhihina ilmado ay ka qabanayso aad iyo aad baad u mahadsantahay dawladayaal xubinteena faaqdada ayaan wali ku dhex jiray hadii aan u boqolo dhanka iyo Soomaaliya waxaa jira wasiir sheegay in aan xasuuqi ka dhacay deganada Soomaa aan idaahdee la saacanood ee Soomaaliland ka geysatay inaan indhaha laga qabsan doorin hadaba wasiirkan iyo wuxuu ahaa ayaan wax ka weydiinay yah gudahanba xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya ee ninka lagu magacaabo Gooni oo inta badan ka faalooda xaaladahaas Gooni ee wasiirkan muxuu ahaa aan wasiirkan waa wasiirka boostada iyo tiknoolajiyada ee dawladda federaalka Soomaaliya wuxuuna ka soo jeedaa gobolka gobolada Sool iyo Sanaagii Cayn wuxuuna booqday deegaanadaasi ee ilaa dhowr maalmo la soo dhaafana wuxuu shirar la yelinay garaadada asagoo u kurgalaya xaaladda ka jirto ee magaalada La Sacanood dhibaatada ay geysteen qaxa inta barakac la eegayay in isha gabi ahaanba xaaladda si toos ah u soo indhidhay marka wuxuu soo qiimeeyay wuxuu sheegay in horta dhibaato weyn sida ay horta wax ula socdeen iyo wixii ay dareemayaan wax ka weyn ay ku arkeen hadda La Sacanood iyo deegaanada ku dhow wuxuu sheegay in xasuuq ba'an ay Soomaaliland ka geysatay gabi ahaanba deegaanadaasi isla markaasina waxa la leeyahay in xaaladu ay ka sii dareeso dhibka jiro marka wuxuu sheegay inaan loo adkeysan karin waqtigan wixii ka dambeeyay Soomaaliland xasuuq ay ka geysanayso in gobolada Sool iyo Sanaagii Cayn wixii hadda ka dambeeyayna dawladda talaabo degdeg ah ay qaadi doonto wuxuu sheegay in umad Soomaaliyeed la barakiciyay la dhibaateeyay waxbana aan loo qabanin gurmadka ay rabeen aan helin isla markaana ciidamada Soomaaliland ay gantaaladii madaafiicda ugu culaysay ku garaacayaan wuxuuna sheegay inay gaarsiin doonaan beesha caalamka wax walbana ay la wadaagi doonaan xasuuqa Soomaaliland iyo musabbiix maamulkiisa ka geysteen deegaanada RSSC wuxuu kala sheegay dawladda federaalka Soomaaliya inay hadda wixii koray ka gaabisay laakiin hadda wixii ka dambeeyay aysan ka gaabin doonin in ay aadna maxay raa xaaladda La Sacanood la socon doonto in ciidamo iyo wax walba loo baahayaan ay geeyaan doonto sidii karaankooda ay uga geystaan in dadka shacabka dhaawacyada ku jiro in looga dulqaado wuxuu sheegay dawladdu hadda wixii ka dambeeyay dulqaadku ka dhamaaday tilaabo degdegna inay qaadayso marka wasiirka hadda Woodward ayuu ku sugan yahay in maalmihii hore wuxuu ku sugnaa La Sacanood asagoo dhaawacyada isbitaalada soo booqday in dhowr habeen ka horna waxa la rabay in lagu dilo magaalada maxalli raad La Sacanood ayadoo ciidamada Soomaaliland duqeyn ay la beegsadeen in isbitaalka iyo deegaanada uu booqanayay laakiin Ilaahay ku badbaadiyay oo wax dhibaato wasiirka ma soo gaarin dadka la socdaba marka xaaladda La Sacanood waa iska dhibaato in hadda waxa la iskor fadhiyaa in meesha la goojacday oo ciidamada maxalli raad SSC ay ku kala hoos fadhiyaan rag kale oo fara badan oo saraakiil ahna waa tii dagaalada ay meel la soo dhaafay ku dhinteen hadda wixii ka dambeeyayna waxa noqon doonta un dagaal hadaan xal Ilaahay uu san keenin ama waan waanaysa meesha ka dhicin ama sida sheegay ciidamada dawladda aan la geenin magaalada La Sacanood isbeddel saas oo ku iimaan laakiin hadda xaalku sidoo yahay ma wanaagsan ee faragudub aad iyo aad baad u mahadsantahay Gooniyo hadaan ku sii socono waxaa jira in khilaaf xoogan uu soo kala dhaxgalay in dhawaalaba Aaran Jaan iyo ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Dani hadaba xaaladda Puntland maxay ku dambeysaa horta Saciid Cabdullaahi Dani maanta waa la weeraray in weerar aad u culus ayaa lagu qaaday staafkiisa Ilaahay waxa la sheegay dhowr in laga dilay dhowrna laga dhaawacay asagu laakiin uu ka badbaaday isku day dil oo degdeg loo diyaariyay ayuu arintaas ka soo gaartay marka Saciidna markii uu gaaray waxa la leeyahay meeshii uu u socday oo safarka u ahaa wuxuu go'aan ku gaaray in xalay boosaas ayuu ku socday wuxuu go'aan ku gaaray in laga laabto in barnaamijka asaga ahaa ee 4 qof la soo xiray Aaran Jaan madaxdu ahaa sida Cabdiraxmaan Farow wiilkiisa ee Qadar iyo maxalli raada Maxamuud Shido iyo ragii kale oo faraha badnaa oo sheegay iyo Asad Diyana ragii oo dhaa ee la soo xiray
gabi ahaan ba inuu ka laabtay ayuu sheegay asagoo markaas uu ku tilmaamay argagixiso inay diidan yihiin qofii codka Puntland ka socda in baasha caalamka ardayska hadashan waxay taageertay Said Cabdullaahi Dani ayuu sheegay in qofii cod la qabto ay tahay wax wanaagsan isla markaasna Said Dani uu ku saxsan yahay inuu arintaas sii wado marka in maadaama baasha caalamka taageero ka helay hadana culayska gudaha ayaa uga daran wuxuuna sheegay in hadda wixii ka dambeeyo wada hadal lagu dhameyn doono doorashadana la wax is afgarada laga dhigi doono laakiin ciidamo ayaa xirtay garowe oo dad ku dilay oo taliye ku xigeenkii hore maxaa la yiraahdaa in Elborka in garowe ku dilay oo rag kale oo fara badan ku dhaawacay maxaa la leeyahay marka dhibaato aad weyn ay halkaas ka jirto oo Aranjan maanta qof ayay ku dileen oo nin taliye hore ahaan jiray ay ku dileen oo ciidamada maareeya uu ahaan jiray haddana waxa way xaaladdu way jirtaa garowe xirteen meelo fara badan oo maxaa la yiraahdaa in ka tirsan galkacii deegaanada u dhow ilaa boosaas ilaa garowe jididka ay xirteen ciidamada Aranjan marka cabsidu way sii kordhaysaa dagaalkana uu sii kordhayaa marka dani inuu tanaasul sameyn doono oo mucaaradka uu istigi doono oo badan tahay kadibna wada hadal la geli doono maadaama SSC labada maalin la soo dhaafay wada hadal ay ka dhaxwaday dhexdhexaadintan isku soo dhawaanshay yar oo jiro sidoo horeysan wax ahayn aad iyo aad baad u mahadsan tahay dawdiyaal weli waxaad nalaga socotaan ama nagala socotaan barnaamijkeena faaqdaada aad iyo aad baana idinku mahadcelinaynaa egoniyow haddii aan sii dhex qaadano barnaamijkeena waxaa jira dhanka iyo koonfurta haddaan dhahno in kooxihii al-shabaabka sida la tilmaamayo ay dowladda iyo weliba marinaska nimankaasi badda fadhiya ee Mareykanka ay weerar xoogan ku qaadeen haddaba weerarkaas uu dhacay yaan horta nimankaani ee labada maalmood la soo dhaafay ay waxay ku shirayeen dowladka magaalada Jilib ayagoo markaas 100 oday isku keenay oo ragga saraakiisha ugu sareeya sabab shabaabka iyo ragga maxalli raada deegaanka odayaasha deegaanka ayagoo isla markaasna ku calaacalay in odayaasha sheegayna in lagu soo duulay oo baasha caalamka iyo dowladda isbahaystay in ay ku soo duuleen xaalad adagna ay ku jiraan ayagoo isla markaa ka codsaday in dadka shacabka ay soo gaarsiiyaan ciidamo in ka hortago in weerarka lagu soo qaaday oo ciri dhul ah marka axmed diri abu cubeyd ayaa ka mid ahaa raggii meesha isku shiray ayagoo sawirkiisa ay baahiyeen maxaa la yiraahdaa in wargeysyada shabaabka ama idaacadda loo yaqaan kataib shabaabku ay leeyihiin in lasoo geliyo sawirantii odayaashii isla markaana ka dhex muuqday axmed diri inkastoo sawirkiisa xoogaa yar la qariyay oo shaaca la geliyay haddana waa la dareemi karaa inuu isaga yahay marka dowladda federaalk soomaali arrinta iska hadashay waxay sheegtay inay dabagal weyn ku hayso maadaama axmed diri halkaas uu ku sugan yahay duqeyntii ayaana loo geystay maanta maqribnimadii ayadoo halkaas jilib duqeyn aad u baan loo geystay xiriyahana waxay sheegay dowladda inay xiriir waaweyn ku burburiyeen rag fara badan oo saraakiil shabaabna ay dileen rasmi ahaan tiradan ay dib ka soo sheegi doonaan waxay kale sheegeen rag fara badan iyo hub ay halkaas ku burburiyeen oo xaaladdu ay ka sii dareyso duqeyn aad u baan loo geystay dowladda federaalk soomaaliya iyo dowladda mareykanka iska kaashadeen in duqeynta loo geystay maxaa la yiraahdaa jilib iyo deegaanada ku dhow marmarka qaar waxaa dhacdo in dad shacab ah waxba ka ogeyn dhibaatadaasi in la duqeeyo ama lagu laayo duqeynta laakiin hadda waxay sheegeen inay xiriyaha ciidanka kaliya ay beegsadeen dad fara badan oo shabaab ay ku dhibaateen fargado markaama waxay u muuqataa inay soo dhiibayaan wadatashiga iyo shirka odayaasha waxa lagu yeerayaan oo dowladdu ay soo dhiibi doonaan mise waxay muuqataa inayna weli madax ciidda ka ceshanayaan isdhiibid ma jirto waxay codsanayaan wiilal Soomaaliyeed oo kale laayo oo dad shacabka ay iska soo aruuriyaan ayay macnaha codsanayaan in lala garab garo jihaadka ay sheegayaan in lagula jiro dowladda iyo qolyooyinka riddada sida ay sheegayaan laakiin dee arrintaasi dadka shacabku way gubteen wayna kululaadeen wiilashooda ayaa hore loo dhameeyey hubkooda ayaa hore loo qaatay xoolahoodii ayaa la qaatay haweenkoodii iyo wax walba ayaa laga qaatay marka dhibaato ayaga ay ku jiraan ayay dulinimo ah ay gumeysi ay ku jireen gumeysiga loo sii kordhinaya haddana waxa leeyahay warna caawiyo naga codsada waan dadkii aan 4-6 sac dhibaateen jiray dadka shacabka oo maalinba xoolahooda sakawaad intay ku sheegaan iska aruursan jiray haddana raba in dadka maxaa la yiraahdaa dhalinyarada yararka ay soo koreysay ee waxbarasho la'aanta ay ku haysa dhulka shacabka ay ka taliyaan haddana dagaal ku geliyaan marka isdhibid ma jirto dagaalka ay rabaan inay sii wadaan ummad Soomaaliyeed oo kalena inay rabaan inay ahligaan ay rabaan ilaahay ummada ka qabtaan dhinkana fargadow duqeynta iyo dagaalada dowladda ay kula jirtaan way sii socon doonaan marba marka dambeysana shabaabka way sii wiiqmayaan xaaladan hadda waxay taagan xaalad quus ah maadaama saraakiishooda ku calaacalayaan in la caawiyo oo dagaalka lagala qayb qaato aad iyo aad baad u mahadsan tahay goryow qodobkeena ugu dambeeya magaalada Muqdisho iyo rag la tilmaamay in maxkamad la soo saaray raggaasi maxkamadda la saaray ee qaarkood dilka lagu xukumay maxay ahayd horta raggani waxay ahayn isgooska siinay gudoomiyihii degmada Tawfiiq oo lagu weeraray isgooska siinay hadda koor ayaa dagaal ka dhacay marka waxaa la soo aruuriyay raggii dagaalkaas meesha geystay oo qaarkoodna ciidamo iyo dad shacab dilay marka waa la soo aruuriyay kulligoodna ciidamo ay ahaayeen oo booliska iyo NIS ayaa ka tirsanaayeen waxaa ugu darnaan in lagu magacaabo Cabdiqaadir Xasan Cabdulle
شالر لي راه أو أسقري كواد الله هستو إن ورك اللوجي استي إن حال راه دلته وش اللوجي استدات شعبه نين كان أيه وحلوش يجي إنه وتقرأ الشيكة أو صرنا سلبر كان أو دلي لحروح لحس روح وحكم ذا إلهان عبد الجمال مكي أو أحد هاي أور له لوا بلاد أور لوا بلاد أيه لهد هاي ده سي وحكله دلي إن عبد الله عبد محمود أو أها درول جاري وحكله دلي إن إلياس أحمد نور أيوب داود إن حسين يوحكله دل عبد القادر محمد أيقون مركز كوا أها إن درولاد بجاج ليه دتك أيوة أها أي أها دتك أس أنت بود دل لحق فض أيوة ماذا حكجر غرق يسكت دل نكسر حلو حكومة دلته وشاء وحكله جرو إن لقومك عبد أحمد مرق إن عثمان فيدو إن محمد إن عبدي محمد يا عبد الله عثمان إسحاق إبراهيم الله يستو إن يدلن عبد الله محمود إن هو بلين اللي راهذو يا داير حسين أحمد دولي وكتر صناعي إذا ماذا دولة ده أو أها إلى على ذي جارك أه قدامي هاد قمة يخشيد لا بد أصلاً ولي بأيجو دي بي أو عند تاجي أيال تكتور دمستري نمان كاس أنا دمستري أيجنا دل توجش أيال جو حكومي إن أيال محمد ديري ورسمه أو إياه سيد إن علي عبد الله أبشر الله يستو إنه معناه مركه هر قرقة حبت كردين أم بلاين أي أيقون الدنبجة إن كو عدادي مركه إن قرصور كأي كو حكومي من شنسن أو حرق لبضع سنين وحكي لو جستو إن سدوا كله إن محكمة عيدا ماذا قلب كسيدا سدوا كله حكومتي إن من سد حسن أو حرق حانق حبس عيدا ما دام ديدين أمر ديدي دباتك الإيجستين أي وحال الحكومة عبد الكريم شافعي عثمان إن عبد الله علي إسحاق إن عبد الكريم محمد سياد عبد الله حرسي جدي يا محمد علي عبد الله أو أيقون الله يستو أمر ديدو أما معناه هندات أما كبين شيجد إن هاي أذا قرصورك إن كبين شيجن أما قلت أو شيجن أيقون من سد حسن أو حرق يا لوح حكومي أنت كلام ديرته وش يا لوح حكومي مرك أردت أسيه الأساس أي كل عدي وأنا أنا عدالة أي محكمة إذا ما قلب كسيد أي سميسي نكلي أنا فرق ذو وحكله تجرو إن محلي رام مجال هذا مقدشو كجرتو إن دبعتك له تاسو أح محلي هذا إن بريه اللي صار دافي إن إذا ما دولة ده وذين هول قلا هول قدر سن يكسر قبقب أنا يدك لا دت عدو فر بدن وكتر سن محلي هذا دتك إن نبديتك أه سلام مرك أنا قرحي دبعتك جسني ما أنت إنه حق رح كده عدك من الدين له وحن لوك يستي إذا ما محلي هذا إن بوليسي ملتر أو تبرك مرة وقاطي هول قال كنا مجال هذا مقدش كوذي أي قرحة سي أو هلا لي جاري أي وتن عيد ماذا سلام مركان الوجود دري الله ونن أو عيد ماذا كدر سن سدح كلام الوجود أو عي هول قال عيد ماذا كسم يندد أدو فربضان أي قصة قبتن قرحة كلو أو سجن اللي في الشري أي دق ماذا وذا جرك دعي قرحة سن عيد ماذا دولت أي في الشري أو واحد بعده من جيسن مركا هذا أمني جو حكوت دالين إن أمني جو سكان إسبدل وين أي أنا مقال هذا مقدش كم مقدم ما دام قرحة دي اللي في الشري نايو نقلي رفرق ذو أديات بدو ما سنتين دو ديال الحبين تاني فقد هذا أنت أيام كوسو قبل قبلين إنه أنت دبتم بوكل مدونة ومتكن ملة مدحني كي تجينا سلايو نبتقلي.